وحمانته مقالده مقدشو لغو سوغونا ندي وجيغا كواد اي مشروع عبيله او لغو ديارينا يو حدقاها تكنولوجيا دا مستقبل كصوماليا وجيغا كواد اي برامج كان او اسكا كاشانا يان شركة دا تبارك اي سي تي سولوشن ايو شبكة دا وحبرشة دا يو علم بارستا صوماليا دا صومالي رين اي نتا بقليني سو هيا دا هرمو السلام فونديشن ايا لغو تاو باري بغولي كونتان ارداي او جامعادها دالكا كدك تا علمي كمبيوتر كي تكنولوجيا دا waxaan ardaydu xafladda ka soo jeediyeen barnaamijyo iyo sistamyo ay dhiseen muddadii 2 toddobaad ahayd ee toobarku u socday munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socotay dawladda federaalka Soomaaliya madaxda jaamacadaha dalka madaxda shirkadaha dalka culimaadiin iyo 150 ka arday oo sanadkan ka faa'iideysanayay wajiga koowaad ee mashruuca bile oo lagu kobcinayo aqoonta iyo xifada ardayda dhigata cilmiga kombiyuutarka laguna diyaarinayo in ay la falgalaan suuqa shaqada ugu horeen munaasabada waxaa ka hadlay Zakariya Maxamed Yusuf madaxa waaxda software development ee shirkadda Tabarak kaasi oo faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo tababaradii ay qaateen ardayda mashruucan waxa nasiib u yeelatay in ay ka soo qayb galaan 150 arday oo ka kala socday 20 jaamacadood waxa u suurta gashay in uu dhamaado mashruucan dhameysto 135 arday sidoo kale maanta waxa haadir ku ah hoolkan 104 arday oo kamida 135 arday ee dhameystiratay waana guul ilaaban ugu maadnaxayna mashruucan inta socday ardayda waxay qayb ka ahaayeen ay dhisaayeen real life projects kala duwan 20 project ay ku dhiseen mashruucan inta socday ujeeddada laga lahaa mashruucan iyo hadafkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in ardayda faham laga siiyo suuqa shaqada iyo xirfada uu u baahan yahay oo kala duwan ayay ujeeddadiisu ugu weyn ahayd si ujeeddooyinkaas aan u gaarno ardayda waxay ka barteen 2 isbuuc ee la soo dhaafay software development iska sida loo sameeyo iyo sidoo kale design iska sida loo sameeyo Maria isgaarsiinta qaranka engineer Mustafa Yasiin Sheekho oo dah furay xafladda ayaa bogaadiyay ardayda qaybta ka ahayd mashruuca bile 2024 hay'adihii iyo shirkadihii hirgeliyay barnaamijkan برنامج كان سوق مقابين سومالي ران يو تبارك اي سي تي يو سلام هرمود فونديشن وحان بوغادينينا قابك لغو بلابي وحان رجينينا انو انتان كسي بلارد دونو او لغو باهي دونو تغسوية دكالاتو او جامعة دو بحيان اردي انتان كبادن ابابل انتان كبادن وحان اغو باقينا دمان شركادها يو قناعستا دا يو دادكا اوبا سوق قناعس يو جر رمان تود اني كفايد استان وحق اقويان كان ayna qayb ka qaataan sidii loo yareey lahaa shaqo la'aanta loona diyaar lahaa shaqaale xirfad leh oo wax ka tari kara suuqa shaqada iyo horumarinta dalka iyo dhaqaalaha guud ee dalka iyo dib u dhiska dalka intaba madaxa communication ka Somali Rain engineer Hussein Sabriye ayaa ka warbixiyay sida lagu soo xulay ardaydan waxaana shirkadaha dalka uu ka codsaday in ay kaalin ka qaataan tababarida iyo horumarinta karaanka ardayda Soomaaliyeed shirkadaha Soomaalida waxa ay raadiyaan qof dhameystiran oo diyaarsan oo xirfad leh qofka dhalinyarada ah haduu maanta shaqo raadinayo waxa lagu xujeynayaa inuu experience hore leeyahay marka qofku wuxuu isweydiinaa qol kasta hadii experience dadan lahayn qol kastana ay leeyihiin qof experience tahsana leh aan rabnaa challenge ayaa meeshii ka imaanaysa marka experience iyo shaqadii horeynaya challenge ayaa noqonaya marka shirkadaha Soomaalida waxaan ku codsanaynaa in ay iyaya loo ciidamiyaha qof diyaarsan hadii ay arkaan oo 50% yaqaana waxa ay uga baahan yihiin inay intee tababartaan 50% kale iyagoo ay ku daraan oo ay san dhihin anaga waxaan rabnaa qof maalinka koobaad oo aan soo qabanaba inta computerka fariisay shaqada noo qaban kara Dr. Mahmoud Ahmed Jamcaale Professor Yasiin Barqadle iyo Engineer Mahmoud Mahmoud ayaa hadal loo dhiirigelin ah ka jeediyay kulanka waxaan bogaadinayaa markii hore aragtida lafteeda yaani aragti sahlan ma ahan arintaadeeda yaani aragti dheeri ayay muujinaysaa sidoo kale waxaan bogaadinayaa magac bixinta iyo maxaa la dhahaa in hal abuurnimada ku jirta waa bile insha Allah bulshadeena ayuu bili doona hadeedan cilmiga aad barateen aadan improvement ku sameeyneen oo aadan raadineen teknoolojiyada cusub maxaa soo baxay maxaa dambeeyay yaani inta aad baratay meel ku gaaraysid Soomaaliya skill badan u baahan tahay especially technology haddana dad badan oo dowladda laga keena hor dadkii marka bedeli laha inay ka shaqeyso tabaarak iyo salaam foundation iyo iska kaashadaan oo hadii intii ay tabaarak u baahnaad la dhaafo in la joojin walaal tabaarak hadda aan tan ka baad waxa dambe u baahnaa
ما حنا كلو عن جوجين وإني إن سومالي الله صار صار سومالي هذا كبرت وإن دوني الله صار صار إني هذا إنجنير محمد أكو هاللي ما جع شركة إزجارسين تهرمود تلقاهم هيا أرضي ده كل رجليه إن يسيل بجبران وحبرشة دارين على تكنولوجيا ده هذا قفك كاير نقوم ما غن قفك كاوي نقوم ما غن ظروف تسا هيست الدين مركم حالك عربة إن هذا كلاجع إن الدوم كاستراجل كشو أدو ديار جرود كلي أنا آدم كوئك كيسن وحبرشة ده إسكولين كام تجمع هذا التال وحبرشة ديني جانا أدوود دسارت إرساقد إلها قرى وعند الله المكتوب لكن فرد اللي جمه هلا دجال اللي جوه هلا عبادة كوك كدكت وبطة إن هاد عبادة هذه هادو جد دهشان وده لك عبستان وده كله النبت كليسان قاركم إذا أرضي ده هيا صوبن دقي وحي أي كفا إدستين توبركا يجو أو صوبن دقي برامجوها يجو هلا بورين قدومي كحجين كهي أدى هرمود سلام فونديشن عبد الرحمن إبراهيم علمي أيا كل در دارمي أرضي ده إن قنتو ده يجو أدي جنب الشدة وحرجين يا مركا حرف داني إن عاد ما أرتي كسي ودان ماشي لين سو جرسي حقيقة وعاء معلومها رنتي وحقات بطي ودتك رنتي وحق لك كعان حرفت إن لبرتو حرفت إن هو مهم حرفت ده هو نلاشة حرفت ده هو مستقبل كاجا حرفت ده رنتي وكبير تريسا حرفت ده قريم إن أكون غتو مكو أبو ريسو كرسوني كسيني سا مركو حرجيني مركا تو برك أخالتين إن هذا معوها guriyaha la tagino arunti aad ku shaqaysaan gudoomiyaha ku xigeenka Somali Rain ahna gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Maxamed Xasan Dr. Bide oo soo xiray munaasabada ayaa bogaadiyay mashruucda ay ardaydu soo bandhigeen wuxuuna ku baaqay in dalka looga faa'iideeyo aad iyo aad baan u bogaadilaya waxaan aad uga rajaynayaa dalada ee Somali Rain iyo Hormuudsan Foundation iyo Tabarak Solution inay sida ugu istaageen taabagelinta barnaamijkan isaga ahay inay ka dhaqan galiyaan in institutionada la halbaala barnaamijyada soo bandhigay in lagu xiro oo fikirkaasi laga gado mashruuca jaalaydmo dhalinyarada taas waxay keenaysaa inay dhiirigelin badan u sameeyso dhalinyarada inay barnaamijkaasi aan loo dabaqo la soo biyo loona faa'iideysto qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadatay barnaamijkan ayaa dhankooda ka hadlay wixii ay ka faa'iideen intii uu socday mashruucan wuxuu ahaa mashruuc aad iyo aad qiimo sare noo fadhiyay adaanahan ardayda dhigto kulliyada computer science projectiga asameen wuxuu ahaa in birth and death registration system oo ahaa in oo la diiban geliyo dhalashada hadda badana wadanka waxa la diiban geliya dadka dhalashada loo sameeyaa imishii waxa sii tilmaan diiban geliyo oo data zaid muhiim u ah in la oo loo baahan yahay in la ogaado sida hadhowti analysis iyo research waxa sii ka caawinayso wadanka waxyaalo badan in lagu xaliyo keenayso marka suuqa shaqada tagtid waxa la qayb qaadan sidada aan waligaas arkin is baranin projectii la rabo in dadkaas la qayb qaadan kartid oo collaboration la sameyn kartid dadkaas aan la shaqeyn kartid ma keen noqoto dhan walba dhanka project aad noqoto dhanka isfahanka aad noqoto dhanka qaabaha si isku la shaqeynaya inaa ka fahanno ama wax nooga ifeen barnaamijku waa barnaamij aad u wanaagsan in la qabto sababtoo ah dhalinyaro badan oo waxa arkaysa IT ga yani dhankan technology ga oo kaleento ka soo qalin jibineyso laakiin aan haysan experiment marka wadamada kale hada loo fiirsho kale internship yani jaamacad musti ahaan ay ugu dirtaa inay soo qaadaan waraaqad internship ah keensadaan laakiin hada jaamacadaha Muqdisho marka la joogo yani ma ahan internship bixiyaan soo markay maadaama ay is xalqaameen tabaarka city solution adi aad yani ugu fiican tahay horumar fiican u noqon karta ardayda iyo dhalinyarada oo technology zikri ahmed muuse tv ga shabeel leh muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah